isku xiro lama soo koobi karo run ahaantii wasiiradan waqtiga aad istiraahdeen way idin ku dheereeyeen waxay ka warramayaan 5,000 oo shaqaale rayida 25 wasaaradood intaas oo hay'adood oo madax bannaan intaas oo saraakiil ah oo had iyo habeen ku hawlan hawlaha dawladda inay soo ururiyaan marka mala saacad saacad bayba u baahnaayeen inay kal dambeyn uga dhigi doonaa iyo marka rabbi inagu simo waxaan rabaa inaan markaa in yar contextualize gareeyo Soomaalidu horta ummadaha Ilaahay abuuray bay ka mid tahay dal ahaanna dalalka adduunka ka mid ah ayaa ka mid tahay waxaynu ku naalnaa geeska Afrika Afrikaynu ku naalnaa dalalka inagu hareereysan dal aan burburin ma jiro dal aan qarankiisu burburin East Africadan malaha keenayda soo iyana ku faakacaysay soddonkii hore ayaa ka jirta dhammaantood way soo wada kabteen sida ay u soo kabteen baynu inaguna u soo kabanayna mowduuca laga hadlayaana sidi shiikhu uu ina yiri war daara la'aan iyo heesa la'aan inamay helinay siyaasad xuma ina heshay inuu siyaasadana saxno kalsoonideena abuurno dalka Itoobiya inu dariska nahay hadii 80-meeyadii heesa caana loo qaadi jiray oo loogu yabo hayo adduunka leeyahay wax soo siiya maanta qabandi ay beereen bay rabaan adduun weynaha inay u dhoofiyaan oo ku quudiyaan Rwanda oo 2 million ilaa 1.5 million ay laatay maanta waxa lagu majeertaa nidaamka dawladooda u dhisan tahay iyo sida ay siyaasadooda u maareeyeen xagga developmentka dalal kale in la noocaba halka ka soo kacay waxaan rabaa inaan ku xiro kelmad uu madaxweynuhu xalay inagu yiri uu yiri daraalada dawladdu ay wado waa in meel lagu ankar gareeyaa bimacna hawsha aynu hayna waa inay meel higsanaysa oo yool leedahay yoolka isaga inagu rami doono wuxuu u bixiyay 2063 ajandaha Soomaaliya ee 2063 African Union kaalaho nimankaana ana dhowr shir ka qayb galay oo waana isu egnahay halkaasan ka keenay iyadana mudane madaxweyne anagu haddaanu xukuumadii nahay aragti siyaasadeed baad keentay suuqa siyaasadda lagu doortay ra'iisul wasaarad magacowday barnaamij siyaasiya buu geeyay baarlamaanka wasaaradahan halkan jooga iyo howlwadeenada dawladdu siyaasiinta iyo bureaucracy-duba waxaa mas'uuliyadda saaran ay tahay inay aragtida iyo barnaamijka shaqo maalmeed u bedelaan wasaaradu walba tii gaarka ahayd way nooga warantay laakiin xafiisyada ay ka mid yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha wasaaradda qorsheynta maaliyadda wasaarado leh wax la yiraahdo central coordinating role inay isu geeyaan isu abla-ableeyaan siyaasadaha kala duwan mas'uuliyadda kale ee saaran waxa weeye inay sectoral approach ay hawsha u galaan hal qodob waxaan ka oranayaa amniga haddii magaalada Muqdisho nimanka khawaarijta la yiraahdo inuu sahayno aynu isku dili jirnay oo suuqa soobe ay 1,000 inagaga dili jireen haddii hudheelada aynu difaaca ka xidhan jirnay oo ay noogu soo gali jireen haddii wadar Makkah al-Mukarrama ay 400 ku dhinteen maanta nimankii waxaynu isku haynaa Ceelbuur dusheeda Galhareeri dusheeda Chennai Abdalla iyo meelaha ragii halkan lagu sawiray ee aad garanaysaan ay naftooda ku bixiyeen marka nin baa wuxuu yiri waxba yaanu xeerkee iyo marin xoolana i siinay xaashalillaahi nin libin ka xistay xumihii waayab daraalka da'yartii naftooda hurtay ee aad ka garanaysaan Farxaan iyo Xasan Tuure iyo Cuqaashi iyo ragii dhigooda u huray ayaa dee aynu uga mahadcelinaynaa laakiin si daraalkaas loo fuliyo oo ciidamo 3,000 ama 4,000 loo dhaqaajiyo habeen badan baa loo soo jeeday wasaarad walba waa a total government approach madaxweynaha ilaa iyo howlwadeenada u hooseeya baa suurta galay inay halka aadaan oo cilmi waxa dhaqaale dagaalka la leeyahay ku bixi iyo fiqi waxa la leeyahay howlaha ka shaqee ma yaraa waxaan kaga baxayaa baabka amniga markaa ciidamadii nafti waa horeen dhiigiina waa shubeene adeegiisaan u geyn lahayn barnaamijka stabilization-ka ayay noogu jirtaa waxaan hal qodob ka oranayaa oo isu geegeynaya barnaamijka arrimaha bulshada wasiir faarax baa ku nuuxnuuxsan lahaa laakiin waqti lama siin madaxweyne waanu ka dharagsannahay dalka aad xilalka adiga ra'iisul wasaaruhu noo igmateen
durufta uu ku jiro waxaanu ognahay 4 milyan oo dhalinyarada iskuulaadka bilaabi lahayd inaana iskuulka bilaabin si aanu ku ogaanay shirki wax barashada sababaha aan iskuulka u galinna waa ognahay ama gacanta cadaw ay ku hoos jiraan oo tuulooyinka iyo magaalooyinka cadaw ay ku nool yihiin ama faqri ba dabar iyo seeto ku xidhay waalidkood oo casayu noqday ama cadaygu iibiya waan ka dhareegsanahay qorshe la yiraado human capital development waa iska kaashanayeen wasaaradda shaqada tabiyaha caafimaadka iyo waxbarashada banooga milyaala xagga dhaqan dhaqaalaha ama wax soo saarka oday baa la yiri dirham baa lagu siinay adeer sabeenay ugu bedel buu yiri sabeeno Soomaalidu waxay tiraahdaa bad buluuga baan u leenahay culimaduna waxay tiri 800 iyo 1000 oo tan oo kaluuna ba sanadkii la dhoofin kara haddana waxaynu soo saarnaa 3000 oo tan oo kaluuna badda cilmigii lagu geli lahaa wax lagaga soo saari lahaa shuruucdan iyo shaqooyinka ay wasaaradaha kala duwan hayaan ba suurta galinaysay kaluunka intuu soo boodo suuq iman maayo mana iib geyn doona taamal gashigana sektorka wax soo saarka wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha kala dhimiba malaayiin lacag ba loo qoondeeyay oo development aid ka ah si dadku ay wax u soo saaraan madaxweynuhu soo noo sheegay loo cashuuro way dhigood la tartamaan hadii aan soo gunaanado kama hadli karno adeeg iyo ciidan iyo wax walba hadii aynan siyaasadda salka u dhigin anigu wasiirka dastuurka aan ahan jiray dastuurkeenu wuxuu qabiyay yahay 12 sano miya 12 sano waxa lagu leeyahay waxa dadkii ku adkaatay isku afgaran waayeen warbileyskeenu yeelanayna muxuu noqonaya hadda gabigiisuba waa heer federaal iyo heer maamul goboleed war cadaaladeenu yeelanayna say noqonaysa mid isku dhafan bay noqonaysa walaalayaalow su'aalihii Soomaalidu ay sugu jirtay oo dawladnimada Soomaaliyeed marba meel lagu hayn jiray dabadeena ha noqotee xilligeedu waa la soo dhaaf dadkii Soomaaliyeed dawladda filasho weyn bay ka qabaan malaayiin shacabka Soomaaliyeed baa laga soo saaray gacanta cadawga waxaan aanu madaxweynaha halkan ka cadeynaynaa wasaarad walba inay ka dhareegsan tahay masuuliyadda saaran iyo halka loo socdo dalkeenu faqrigiisana ognahay challenge-kiisana ognahay laakiin fursada uu yeelan karo loo abuuri karo da'yartana wax badan baan ka ognahay waxaan u mahadcelinayaa wasiirada sida tafadiran arintan uga hadlay waxaan u maleeyay hadda wixii ka dambeysa bal shacabka su'aalo toos ah noo weydiin doona baa mushtariga baa fadhiyo culimadii baa fadhida hawadana waa laga buuxaa baan filayaa farxan iga qabo aad baad u mahadsantahay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda